muxaadaradan oo ku saabsan soo dhaweynta iyo diyaargarowga bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxaa soo diyaariyey maamulka xarunta daaruultooba iyadoo muxaadarooyinka ay soo jeedinayeen qaar ka mid a culamaauddiinka ku xeeldheer diinta islaamka. Sidoo kale dhegeysiga muxaadarada ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u farbadan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka banaadir iyo deegaanada ku dhadhow. munaasabadan ciwaankeedu ahaa u diyaargarowga iyo soo dhaweynta bisha barakeysan ee ramadaan ayaa culammadu ku boorisay inay acmaasha islaamka ku dadaalaan bishan barakeysan. qof kasta oo halkan fadhiya waxaa waajib ku ahaa, fardulcayn ku ahaa, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, cilmiga sheekhu sheegaya inuu barto. waxaa la dhahaa alcilmu bacda alcamal, waa soomi, waa salaadi, zakaa bixin, waa xajii, mana aqaano da qof caqlila wuxuu ku hadamo. rabbi qur-aanka kugu soo celceliyey, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, war nimanku qur-aanka miyayna fiirinino inay tadabburin, mise quluubtooda yaa daboolan. intaynan hadda ruuxi loo dhiibo dayaarad oo la dhaho orad kaxee weligiina aan arkin qaabka u kaxaylaysaguudigu. ina soonkii ilaahay salaadii toddobada sama laga keenay bigayri cilmin aad tidhaaho waa tukan, waa soomi, haye ugu fiirso marka iyada. cibaadada waxaa ogu xudaa la yidhi, oguna ayaan daran baa la yidhi. rabbi wuxuu leeyahay yascadu lkalimu ayib alcamalu saalix, kelimada wanaagsan camalka saalixi way korayaan, samooyinka korayaan wey. toddobada samatii laga soo celiyo madaxa adinkaagaga iska duubta kula canada cibaada taasa oo mar weyn. rasuulku sal alayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka qaalibulcilmigii sida saakoo kaleeta intaa tallaabo u soo qaadayo waa qof jannadi ku sii socda weya. ramadaan waa rasadaa wey, kii dembiga guba hayey wey oo baabigina hayey. waxaa la yidhaahdaa shahru cusraanna waa la yidhaahdaa, waa bishii dambe dhaafka. waxaa la yidhaahdaa shahru raxma, bishii naxariistana waa la yidhaahdaa. waxaa kaloo la yidhaahdaa shahru qur'aan baa la yidhaahdaa. bisha ramadaan ayaa qur'aankeennii ayaa la soo dejiyey, gebigiisa isagoo kaamil ah ayaa la soo qaaday bayt oo baytulcizza la yidhaahdo samaaul dunyaa ku yaallaa la keenay. markaasaa hadba wixii loo baahda ilaa 23 sannadood ayay soo degahayeen. sidaa darteed shahru qur'aanna waa la yidhaahdaa, shahru laylati lqadarna waa la yidhaahdaa, oo bishii laylatulqadarka ahay ka khayr badnay 1000 bilood 1000 shahar oo ramaa ku jiray laylatulqadar. haddii la xisaabo laga dhigay 180 sannadood layla ka khayr badan intaas oo 1000 bilood amalku ayaa ku dhex jirta shahru laylatulqadarna waa la yidhaahdaa. ilaahay baa barakeeyey shahru umamna waa la yidhaahdaa. ummatu muxamed baa loo aanaynoo waa shaharkii barwaaqada la siinahayey oo dabadhaabku ay helahayeen oo naxariista ilaahay ay helahayeen oo raadaashaha ay helahayeen oo barwaaqada ilaahay u furahayey. sidaa darteed shahru umam ayaa loo yidhi. gabagabadii muxaadarada ayaa waxaa soo helay maamulaha cilaajka daaruultooba sheekh cabdullaahi cumar cabdi dawla. sheekhu wuxuu ku baraarujiyey bulshada sida ugu habeen ee fadliga acmaasha ku gudan karaan. dhanka kale sheekha ayaa u bishaariyey dadka jilacsan inaan awoodin inay iska bixiyaan afurinta in xaruntooda ay ka qayb qaadan doonto. dawiyu baan ilaahay weydiisanaynaa aza wajal. waxaan rabaa marka waxaan fariin u dirayaa goobaha lagu barto waxbarashada, goobaha waxbarashada ee wax lagu barto, hadday noqoto iskuulaadka, hadday noqoto madaariista, hadday noqoto masaajiida, hadday noqoto goobaha dadka lagu daweeyo oo maaragtay diinta ama cilaaqada la leh qur-aanka ilaahi subxaanahu wa tacaala ee dadka lagu daweynaya. baan rabaa inaan fariin u diro oo ah
ummadda muslimiinta maanta waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u badan bay u baahan yihiin. Kuma filna keliya in laga wacyigeliyo xarunta cilaajka daru tawba, in keliya laga wacyigeliyo uma baahna, kumana filna. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda inta halkaa fadhida waa dhowr boqol oo qof weeyaan, laakiin Muqdisho meeqa milyan ku nool? Gobollada dalka sidoo kale Soomaaliya, Afrika, waxay u baahan yihiin dhammaantooda. Dadkaas waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo, in la baraarujiyo. Dadka qaar baa laga yaabaa in maaragta ay ka qafladaysan yihiin baramadaan inuu ka dhiman yahay 2020. Waxaa muhiima marka in ummadda muslimiinta ee maaragta dhinacna adduunyada ka mashquulisay, dhinacna cudur maaragta ee ka dhibaateeyey oo maaragta mashquul iyo tiih iyo wareer ku dhacay, waxaa laga maarmaan ah ummadda muslimiinta in la wacyigeliyo, in la xusuusiyo waxyaabo kasto ee ayaga maaragta ay u baahan yihiin, ama waxyaabo kasto ayaga maaragta ay ka gaarayaan guulo iyo liibaan iyo najaax iyo aflax ay ka gaarayaan in la xusuusiyo. Sidoo kale waxaan dadka halkaa fadhiya iyo dadka naga maqanba iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xoolaha u dhiibay ee maaragta aniga nafsadeydan aan ka bilaabayo, aan isu wacyigelinaynaa dadka ee muslimiinta dhibaatada ku habsatay ee aana awoodi karin bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay ku afuri lahaayeen inaynu annaga ka qayb qaadano. Waa kaalin weeyaan, kaalin weyn weeyaan oo maaragta ummadda muslimiinta looga baahan yahay inay isgarab qabtaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi, buu nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale buu u yahay. Xarunta Daru Tawba ayaa noqonaysa.